banaanbax ballaaran oo uu soo qaban qaadiyay ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya ururada dhalinyarada gobolka Banaadir laguna taageerayo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo isla markaana ay ka soo qayb galeen wasiirro xildhibaano mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho gudoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Nuur oo banaanbaxaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn u mahadceliyay intii gacanta ka geysatay qabsoomidiisa wuxuuna ugu baaqay madaxda sarsare ee dowladda gaar ahaan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya in dhalinyarada laga saaro duruufaha ku kallifaya in ay ka qayb qaataan falalka lagu waxyeelaynayo shacabka Soomaaliyeed gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ka hadlay banaanbaxa ayaa sheegay in dibadbaxyadan isu soo taraya ay astaan u yihiin rajada ummadda Soomaaliyeed wuxuuna ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ka rajeeyey in aysan rajo xumo ku ridin shacabka Soomaaliyeed isagoona dhalinyarada ugu baaqay in ay soo ceshadaan sharaftoodii ay dadkii u soo dabaaldegahayaan oo u soo aruurahayaan oo u xifladaynahayaan oo u dabaaldegahayaan waxaa weeye waxaa laga filahayaa wax weyn bay ummaddan ka filaysaa marka waxaan ka rajaynahayaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda uu dhisi doono in aynu ummaddan rajo xumo ku ridin oo rajada ay maanta muujinahayaan oo ay shala muujiyeen oo ay berita muujiyeen oo ay muujin doonaan wasiirka dhaqan celinta iyo arrimaha bulshada xukuumadda ku meelgaarka ee Soomaaliya Professor Maxamed Cumar Dalxa oo isna ka hadlay banaanbaxa ayaa arrin waajib ah oo looga baahan yahay dhalinyarada ku tilmaamay in dhalinyaradu is-abaabusho isagoona ka shanqariyay in dhibaatada dalka ka jirta ay sii kordhinayaan dad wata qandaraasyo gaar ah magaciisana aan idin sheegnay ee uu yahay walaalkeenna mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kastaba ha ahaato dhalinyarada inay ayaga aqlabiyadda soo bixitaanka ay yeeshaan waa wax waajib ah looga baahnaa lagana sugayay inay dareemaan in la soo gaaray waqtigii dhalinyarada ayaga ay qoriga intay dhigaan qarannimada kaalinta ay ku leeyihiin ay qaadan lahaayeen wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda ku meelgaarka ee Soomaaliya Marwo Khadiije Maxamed Diiriye oo banaanbaxa ka hadashay ayaa uga mahadcelisay madaxweynaha dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya soo magacaabida ra'iisul wasaare cusub ee dhalinyarada iyadoo baarlamaankana ka codsatay in uu dhalinyarada fursad u siiyo in ay qabtaan hoggaanka dalka isla markaana u ansixiyo ra'iisul wasaaraha cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo isaga laftirkiisa ka soo jeeda sida hadda professorku u sheegay baaweynta dhalinyarada haddana muujiyey fursadda dhalinyarada ay leedahay soona magacaabay ra'iisul wasaaraha hadda ummadda ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya u soo magacaabay professor Maxamed Cabdullaahi Maxamed isagana ah nin dhalinyaro ah aqoonyahan sidaasi la mid ah waxaan ka rajaynayaa haddii allah awoodda la ogolaado fursadahaas maanta ay haystaan dhalinyarada oo ah mujtamaca soomaaliyeed 77% lafdhabar u ah bulshaweynta ummadda soomaaliyeed inuu asagana baarlamaanka soomaaliyeed siiyo fursad dhalinyarada ay ugu soo istaagaan kaalintooda una ansixiyaan wasaaradaha dadweynihii ka soo qayb galay banaanbaxaasi ayaa gacmaha ku sitay boorar ay ku qornaayeen halku dhigyo ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyagoo dhanka kale ka codsaday ra'iisul wasaaraha cusub inuu wax ka qabto duruufaha iyo xaaladaha adag ee ay ku jiraan
dhanka kale ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo kulan uu xafiiskiisa ku qabtay saxaafadda uga warbixiyay ayaa sheegay in uu tixgelin weyn siin doono rabitaanka dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa laga tirada badan yahay isla markaana uu golihiisa wasiirada cusub ku soo xulan doono qaab ka duwan qaababkii lagu soo xulan jiray wasiiradii xukuumadii ka horeeyay anigu ma arag wali ma akhri meel ku qoranta 4.5 weligay waxaan shaqadeedo dhan waxay ahayd inaan difaaco xuquuqda dadka laga badan yahay hadii la xisaabo hadii la wax lagu qabsado qaybo wax xafliyaha ma jiraan ilaahay hortiis waa loo siman yahay hadaad cadaalad ku bilaawdo dowlad cadaalad darro hadaad ku bilaawdo dowlad iyo xaq darro meel ma gaaraysid kuwii sameeyey 4.5 waxay ugu talagalay soomaali inay kala disho oo la qaybiyo oo la yiraahdo dad waa ka xuntiyeen idinka dadka kale wax 0.5 liyaha ma jiro waa la sameeyey haddii baarlamaanku ansixiyo ra'iisul wasaaraha cusub isla markaana uu ra'iisul wasaaruhu ka dhabeeyo waxyaabaha uu ballan qaaday waxay albaab cusub u furi doontaa mustaqbalka guud ee Soomaaliya waxayna meesha ka saari doontaa dhammaan waxyaabihii hore u jiray ee ahaa faquuqa iyo kala sarreynta maadaama uu bini'aadamku siman yahay sida ku xusan diinta islaamka shuruucda caalamiga ah iyo dhaqanka suubana ee soomaaliyeed intaba mahad maxamed sheekh unifertal tv muqdisho